in ka badan 800 oo litir oo khamri ayay maxkamadda gobol degmo Gabiiley ay si rasmi ah maanta u gubtay iyadoo eedaysanayaasha khamrigaasina maxkamadda la taagay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiiley Cabdi Kariin oo halkaas taagan la kooban ka jeediyay ayaa guud ahaan ba gaadiidleyda kala duwan iyo waliba dadka ka ganacsada khamriga uga digay inay ka taxadiraan khamriga kala duwan ee degmadaasi Togwa Jaale iyo Nawaaxigeega ay ciidamada booliska degmada Togwa Jaale ee uu hoggaamiyo Taliye Kayso Suudi ay gacanta inta badan ku soo dhigaan ayaa sidoo kale halkaasi uga digay mas'uuliyiinta booliska ee kaasi aad la kooban ka jeediya ayaa iyaguna sidoo kale dadweynaha halkaasi uga digay iyagoo maantana sheegay inay soo qabteen khamrigaasi. Haddii aan yaro tafaasiil ka bixiyo khamrigan faraha badan leh, waxaan u qabannay saddex nooc. Nooc ay nooc waxaan ku qabannay oo waxaa laga dhigay dhulka tabaashi iyada khamrigi iyo dhuxi oo isku jira, waxa weeye ninka waxaa lagu isticmaalay iyo badana waa dhuxi yahuudeed, waxa weeye ninka wuxuu qaadanayaa 300 la gudaha ku jira khamri laba moodiyo, waa farsamooyinka cusub ee kolba ay la imanayaan. waxaa taa dheer yihiin macnaha waxa weeyaan wadarag, waxa weeye waa noocyada aan weli wada keenayn. Imikase bilowga u ah khamrigani wuxuu ka kooban yahay tiradiisu waata khamrigii ugu badnaa baan umalaynayaa intii aan meesha aanu joognay. Nooc aan ku jirin oo khamri ma jiro noolba baleg waa taa saliidii caruurtaad moodaa ma moodaysida khamrbaa halkan aad moodda malabkii ag. Waxa weeye waxaan leeyahay dadweynaha uga digaya waa aragtaan inta nooc iyo nunta farsamo ee meesha maraysa, waxa weeye tiradiisa guudna haddaan ka sheego waxa weeye 700 iyo 800 litir. Maanta oo ku beegan taariikhdu tahay 8/7/2017 waxaynu maanta joognaa banka Wajaale aan ku gubayno khamri fara badan oo ku dhacay maxaabiistii iyo qaar ay ka baxsadeen eedaysanayaashiiba. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka booliska ee ka howlgalay soo qabashada khamrigan tirada intaa le'eg. Halkan waxaa yaala khamri dhan 700 iyo 800 litir, waa inu dhow 4 foosto oo wax yarla. Dhammaan khamrigaas xaku ku socday meel kale maaha, waddankeena Soomaaliland, shacabka Soomaaliland ayuu gelay, waana waxyaaba mukhaadaraadka ee ka mamnuuc ah inuu waddanka galo. Waxay kooban yihiin 4 kiilo sanadka hore ah oo ka ganacsi ah iyo 29 cabitaan ah. Waxaan uga digayaa dhammaan dadka gaarilayaasha ee aanba u ganacsada ku shaqaysta, qaar badan baa yidhaahda anagu maalaan arkayn, maalaan logeyn, kasabkan baa sitay. Waxaasi maaha cudurdaar. Laba qodob baanay u kala baxeen. Qaybta badani waxay siteen khamri badan oo 580 litir iyo 110 litir midkiiba. Marka 4 eedaysana waxaa lagu xukumay qodobka 4aad ee xeer number 21 oo ka ganacsiya. Inta kalena waxaa lagu xukumay 3aad nin 2 caagadood sitay iyo caagad cabis u sita. Labadaas ayaa lagu kala xukumay. Dhammaantood waxay ku jiraan xabsiga gobolka Gabiiley oo ciqaabtii ay mutaysteen ayaa lagu xukumay, ay maxkamaddu ku xukuntay. Anigoo ka wakiila gudoomiyaha degmada Wajaale oo isaguna hawl shaqada ku jira, waxaynu ka daalimayno hawsha qaranka aynu u hayno waxa weeye ama mukhaadaraad ha noqoto. Uga degana iyaguna hadday yihiin nuuhooyinka iyo hadday yihiin gaalixumaarada iyo hadday yihiin kaaluunayaasha, waxaynu arkanaa iyada oo maacuunkii iyo cuntada wixii lagu cunayo la soo dhex gelinayo, haddii ay tahay dhuxushii iyo haddii ay tahay baradhadii iyo haddii ay tahay caanihii wixiibay la soo dhex gelinayo. Ciidada biliiska aad iyo aad baan uga ammaanayaa, waynu sii xoojinaynaa hawsha qaranka. Hawsha ay qabteen maxkamadda degmada iyo biliiska magaaladu waxaanu sheegaynaa inaanu har iyo habeen la shaqayn doono biliiska. Arrintaasoo arrin aad saameyn weyn noogu ah tanay ganacsatadii maamulka heer gobol iyo heer degmadeen Togwa Jaale, waxqabadka muuqda ee aadkiyaadka ee ay laga qabtay ee khamriga aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida wanaagsan ee uu taliyaha saldhigga uu hawsha iyo adeega u qabtay. Waxaan ku baraarujinaynaa bulshada reer Togwa Jaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiiley.